بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دما وعد سلامي ولا لي قالي قام يلقى استو دون قد على ديسك جوكتان وبلاش شكر محمد علي شكر مسلا اذا انت اسكو سو دواده شانل كان شكر مسلا سيده وناكسنا الى سوتان وايدين كاي ما تعلنايا داوشه الفيديو قام كو ما حدسنت هاي هدي مركه كو هوريسه لايك سبسكرايب يا شير كومنت قروح بدل نوريب ان شاء الله وحواي ما انتو حيدن كاي سو توره يا سوب ان انبا عادي اهين ان هدارتنا او حارت كو عني كرتو هدي ارتنا عبي كرتو عنتوينكا كهر ايا لوغو تلاقلي مركا ان شاء الله وحو كسميسي يا قدار وانت قدار بس ايا لغا سمينا يا اصحابتي دقالي سيدا هدا بو جيدان ان واكاسا سبكي انا بو عركاس وحواي هدا بعض كو حرتو وحا ايدي انتو ساي وحواي ان بو عركاس واك بو عركاس استعمالي هدا بعض كو حرتو جبكا كاهراني مكا هلا واي واكاسا ساسا يلي ساكن قضاء أميرها لي وحرينا في الجير كقلنا يا كان كلنا كاستعمال أي واي مركا بعض أفكو حرت مكاه الله واي بربروني قاسا ماشي كصفايا وبربروني أو جدود يا محل يلو يا عقار يرا كجر عقار كوكو يري هاي مكبد نقص دح جب وا عقارك سود دواد أصحابتي تقالي قروح بدن لي سبكي أنا ما أنت أكسر طورين إن شاء الله وكيل دونتين بعركس أصور دقي أصدق أنا ما شاء الله أصور رعسينا يا marka soo racsii waa ka saadina ak soo saaray ee waxa qaadanaya basal baarta dana soo racsiinaya iidane dhac marka soo racsii hadan iidane waxa soo celinaya insha Allah waa ka sa waa qabanaya dhaxda ka kala gooyna dhaxda marka ka kala gooy waa sar saaraya ruuxa ku dha subkan arftiisa ku dha inaba caadi ma noqonaa insha Allah yaan ya soo qaatay laba xabiyaan oo soo jajaro oo bisel ah yaanidi soo sar saaraya iidane marka soo saaro waa ka sa waxba laga ma qabo kar asxaabtida qaaliga lay garay insha Allah een subkan inaba caadi ma aan tijaabi waxaarta ku cun canjeero ku cun rooti ku cun ceysh ku cun jabaati ku cun naan ku cun waxaarta ku cun een marka insha Allah sidaas rajaynaya inaad ka heli doontaan asxaabtiida qaaliga quruxda badan leh sida wanaagsan ay la socoto idin kaga mahadcelinaya daawashada video oo maqbaad santiin een asxaabtiida qaaliga marka inta sameesto waxa u baahanahay beer hadda geedka aan salaatada maan hor sameeynaa waa dabadi aan ka gooyba kaasa way soo baxuysa biya dabada u dhiga markay soo baxdo ayaan dhoobada geynaya beer yariis oo banaanka aan ku qabaa jirto gur weyn hadda hilaa wax beer beer badan aan beeran lahaa waa la yaabi lahaabo ee beerta aadina hadda waa kaasa spinach iyo baxay baby spinach oo fresh ah dhag dhaga soo siisanaya xoogaa yara igu filan een waa kaasa waa kasoo guranaya ilaa gees gees geeskaas oo leen ka dhan in leen ka dhan uu ii yaala asxaabtida qaaliga geedaha soo badan oo igu baxaya hadda ka ka jaraayo oo badan ii yaala meesha ii geedka caag biyaha aan ka dhameysana ka jara aan ku beeray marka maasha Allah asxaabtida qaaliga een halahaas badaa gurigaaga kasoo goosato waxa way naruuro waay waa kaasa asxaabtida qaaliga waa soo dhaqaaya marka soo dhaqo waa isku soo noqoneyna insha Allah waa soo racsiinaya waa soo racsiiyay hadda soo racsii korka kasoo saaraya da guru weyn deganaa lahaane yaa derbigaana ijaarka naga dhameeyay da guru weyn deganaa lahaa beer badan aan beer lahaa marka hadda waa kaasa aan salaatadan oo aragtay marka dabada ka gooy ma tuurin biya ku dhaxrida way soo dhalanowsa kadib dhoobada leh baaquliga leh dabada u gelina dhac way soo baxay iidane maasha Allah asxaabtida qaaliga filfila ku soo daray waxaan ku soo darayaa garam masala hadane garam masala marka ku soo dar waa kaasa een waxa soo qaadanayna een cusbo yar iidane dhac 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 ku siinayna hadhow hadda u baahan tahay in maxaa la ku darsan kartaa in cusbada waa kaasa saliid yar oo saddex qaada ku daraya labo saddex okay marka saddex qaada ku daro kadib almiima soo qaadanaya dhab ku siinaya foornada gelinaya waxa ka maqnaanaya 20 minute video marka cod ka saaro raal ahaad hurda ay qabatay xilliga duuba ay xilliga cod ka saara isma lahan toona soo qaatay toontan waa toonta caadiga wadanka aad joogna ka baxdo organic ee waaye toonta cadeedo bacrimiska ma aha oo jeena laga keenay ma aha waa toon organic ee waaye saas ay u egtahay iido yar yar helay iido waaweyn helay toonta cad waxaa lagu jecel yahay waaweyn waa ciyo ku fiiqmay tanna waa heli kartaa iido waaweyn soo qaadanayna almiim yar ku shubaya maraq lanu caraf ka dhigaaya inika arki doontaan insha Allah saliid yar ku daray waa marmarinaya saliidda marka ku daro sasa oo marmarinaya okay waxa soo qaadanaya cusbo yar waa ku daraya filfil yar
waa qabanayaa, waa kuukuusayaa. Markaa kuukuuso waxaa gelinayaa ovenka, meeshuu ku jiro ayaa dhinac ka dhigayaa, laabis ku dhex ridayaa dhinacan ka saarayaa. Markaa insha Allah waakaas waa ka soo saaray saxaafadda qaaliga ah, waxba lagama qaban karo. Makiinada saara waa inaan kusoo rido, kasoo dhawaada, waakaasaa wax laga qaban karo maleh. Saasay alaabta dhan u bislaatay, waa kulushaha way qaacuusaa. Kan qaadaaba ku guraye bocorkaa, haddana qaadada kusoo jarjari doonaa. Kuleel waaye, ma loo dhawaa karo, laakiin waxaa isku dayayaa leh, adi waa ka dhameynaa leh muhiimadda. Bocorkan saan haddaa u karsato keligiis, innaba caadi ma aha, waa idinla soo sheergareynaya asagane. Waxba lagama qaban karo insha Allah, asagoo waxaa jira oo sweet eh, waa idinla soo sheergareynaa insha Allah. Waa ka helaysiin, soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Maxaa waaye tiishka iskaga sii tiraya gacanta markaa ku qabto, sababtee tahay uu kulul yahay. Marka insha Allah waa kaasaa, saasaa u shiiday, hadda aa ujeediin. Markaa saas u shiiday, kadib waxaan sameyneynaa digsiyaa soo saaranayna dabka, wax yaree saliida dhibac ku siina, bay liifaa ku riday, basal yaraa ku shubay, toontiya ku babajinayaa. Waa kaasaa. Saa ujeediinba waxba lagama qaban karo, toontiya rabaa inaa ku dhameeyo, innaba caadi ma aha, diyaar waaye. Soo waxay ka dhigaysaa cuntada caraf weyna bisishahayba already, iyadaaba ku dhex milmayso. Haddii afka kuu gasho xataa toon inaa cunaysid iyo in kaleeto ku wareeraya ku dhaho, ku raaxaysanaysaa. Soo marka waa kaasaa, waxaan kusoo gudinayaa paprika yaraa kusoo darayaa, barbarooniga shiidan ayaan wax yar kusoo darayaa. Kadib waxaan kusoo shubayaa subkii aan soo shiidnay oo soo karina foornada kasoo bixinay ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Garaafada biyo kusoo raacsiiye, babriga aa ku dara kaas waaye, yaa innaba caadi ma aha. Waa iska dhadhaminaysaa, bocorka macaan macaan yaroo ka dhigayaa. Laakiin waxaa la rabaa tastiga cusbada inaa iska saxdo. Haddii dad waaweyn cunayaan cusbada ku qiyaas, haddii kaleetana maraq digaag waa ku darsan kartaa haddaa rato. Laakiin ani hadda cusbada u qiyaasayaa, marka horena cusbaa ku daray, haddana cusbo yaraa kusii darayaa. Soo tastiga meeshaasaa ka saxay, adigana waxaa sameyn kartaa waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Marka innaba caadi ma asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, saa ujeedaanu noogu soo baxay, diyaar waaye. Hadduu waxaa rabnaa inaan gurgurno. Intaanan gurin kahor waxaa kusoo dareynaa caano oo yogurt plain eh. Caanaha cooking creamka haddaa ku darto subag waaye lama cabi karo, laakiin yogurt plainka haddaa ku darsato maasha Allah caloosha xataa kuugu fiicnaane, musqusha waa gele. Waa kasoo duceyne, kasoo faa'iideysta insha Allah. Iisoo duceeya subkan vegetable-ka oo qudaarta laga hagaajiye, yaa maasha Allah. Waxa waaye waa idiin maqanahay maalmahan insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan soo qaatay koobabkan oo rabay inaan ku shubo. Koobabkan koobab caadi ma aha, saasaa foornada xataa lagu geliyaa. Foornadan waa la gelin karaa, waxna waa ku dubi kartaa, wax waa ku kari kartaa, maraq waa ku shubo kartaa. Waxuu diidayaan malahan maasha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Afar kalar waa ujeediin, orange iyo yellow iyo red iyo green. Waa kusoo shushubaa, markaa kusoo shushubo kal iyo laab, yaa kal iyo laab waayaan ku dhaha. Alaabta non stop waaye, haddaa dhadhamisid ee hadal malahan. Anna waa hergebsanahay, codkayga raalli ka ahaada. Waan hee hergebsanahay, codkayga raalli ka ahaada. Marka insha Allah waxaan jeclaa mar walba inaan idin faa'iideeyo. Maraqiya hadda shushubayaa, waa ujeediin maasha Allah. Maraq waa kaasa saasuu kusoo baxay. Waxaan soo qaadanay baa saxan rootigaasaa ku dhacay, waxaa kusoo dubay geedka rootiga lagu duba, kusoo kululeeyay. Kadib waa kaasa cusbo yaraa ku dara, ansalaatada liin yaraa ku miirayaa, dhacdhac labada liin midaa ku miirayaa. Dan markaa ku miira kadib waxaba lagama qaban karo asxaabtida qaaliga.
روتيغان رأينا إذن تصو ساسو وججباي أسأل نقرب قرب ولي هاي ألعبت على وطلق لو حساسو قلو قرب لها إنا كو عنتد وحان كودا عنتد كسوغي ساع هذا عنتد كسوغينين وحارتا قو عني كرتا ومركاس آهي ستعيش كجباتيغ نينك إيحي مركاس آهي ستدو دياركو إروتيغ ملاوحا وح ودي داي ماله إن لعبنا مدي داي إن وح لغو عنونا مدي داي مركا عبو وحال ربا إن عمتد لي بحيل كو سكتو الله وجر دع كسي سيدا الربا عن صلاة تيرا وحان كو داهاي عن كو عنويا دع ساسا ودو دمينويا أنا إذين دمينايو إن أنا إذين بتلوي سو ما هن هي صلاة ريرا سو قاتي داك إنتا سو كسوغيسا كدب بحيل غو كيانو كلا دم إسكو سي وحان إذن لايا داكيشن قيري نمط وحان إذن لايا جنة الفردوسو جنة سبسكرايب على سمايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.